anaga kuri gabiile ka furi ma siiraya kuri gabiile ka furi ma muusa kuri gabiile ka furi run baan kugula hadlaya maya maya adaaba turkaa ka hanweynaa deegaankiisa nacasow adiga laftigaagaa turkaa ka hanweynaa haddaba waxaan kuu sheegayaa bal eragaad ummadda qofku waa inuu eragiisa sumad ku dhigtaa axmed muumi sida 10 sano wasiir soo ahaa wuxuu yidhi intaas wasaaradood ma aanan qaban karin intaas sheegtay waa soo martay wasaaradda qorsheynta qaranka waa soo martay waxbarashada waa soo martay beeraha waa soo martay xaqiiqdan kuu sheegaya intaba waa soo martay samarno waa soo martay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyana waa soo martay 9 sano madaxweynaha qofka madaxweynaha dalka dhan ku xiga waa adiga 23 sano madaxweyne ku xigeen baad tahay adi maaha ninkii maanta odhan lahaa xilalka isaakhaya meelaan geyn war intaad geyday baad lagu galgalatay weliba intaad geyday ayaad ku galgalatay ha markaasoo adeerkaa weliba riyaare weliba markaasuu golihii baarlamaanka ku fushay yaa ka cawaantisanaa maadii lowdi maadi lowdi maya samarro waxma doonaysid afkaagaad waxu doonaysaa iimaanka ilaahay kaa qaad 10 sannaad axmed muumi sadu ahayd wasiirka beeraha maalin walba waxaad difaaci jirtay mucaaridka halkaas soo fadhiisan jirtay maalin walba waxaad la hadli jirtay ragga mucaaridka ah eed weliba ku soo saaray magacaaga shaaraca keena inaad ni siyaasiya tahay raggii ku keenay ood maalin walba halkaa u fadhii jirtay maantana xukuumaddii kulmiye maanta xilka lagaa bedelay baad hoogayo baay jabe jabe samarroon ee ka kacaysa 10 sannaa samarroon wasiirka waxbarashada hayde beeraha hayde samarroon waxaad u qabatay badka soo dhig haddii reer somalilan beelaynu nahay haddaynu reer madaxweynaha maalinba u qabsanayno samarroon 9 sano haysid nin arabaana raggii dalka usoo halgamay baan ahay 6 digreetan haystaa run baan kuu sheegayaa 6 digreetan haystaa dalka digreetada igu sarreysay waxaad 2 sannaa waxaa ka noqday madaxweyne ku xigeen dhowr sannana baarlamaankan ku xigay waa digreetada igu sarreysay intaasna waan usoo halgamay run baan ku wada hadlayna axmed muumi seedo intaana haddana macal madaxweyne riyaala sacabka u tumay ninkii riyaala sacow maanta xiniintiisa ku keenay ee weliba u hiliyey 2 nin arab ahaa midna cabdilaahi darar baa ninkii riyaala keenay buu midna ninkii dastuurka la maraya iyo riyaala saaray buu cabdiqaadir jirtuu maantana meeqaabkaas joogna waad ka ogtahay dalka 6 digreetan ku haysana maantana inaad tiraahdo ereygaa tiri aad ay soo geliyay waxa weeyaan xilka isaakhayaan miyaanay samarroon geyn jiray samarroon waxaa idin sheegayaa xilka isaakhayaydan geyn sheega maanta xilka igu sarreeya shaashaq saxaqayaama madaxweyne 9 sano madaxweyne may ahaydo ma kugu daba fashada bal inuu munaafiq yuhu beenaarayaan idin sheegayaa maalinba haddii la yidhaahdo marka meel wax ka dhacaan cidda kale ha la kiciyo ordoo iminka kac ina muumi seedo tolkaa qoryaha u dhiibo iminka kac munaafiqa munaafiqu dhalay ma waxaad ilowday inuu 9 sano madaxweyne riyaal ahaa markaad leedahay xilka isaaqu hayaan samarroon miyaana geyn 9 sanaabad madaxweyne ahayda waa maxay xilka sareeya dalka ma meel ka sareysa haysay inaan gumeed iyo gumeed ku dhalay ee maalintii xilka laga qaaday tolaay boor mana dhex taagan war orod tolkaa kiciyo qoryo wada dhiib wallaahi oo billaahi oo tolaahinaana ku baryahayn waxaan sheegayaa reerka in samarroon eenu tolka nahay eenu gacalka nahay ee dadka gobta ah waxaan dishaa samarroon hal ereyga ay weydiin bal inaan muumisan inuu munaafiq u beenaanayay wuxuu yidhi samarroon xilka isaaqaya miyaana geyn ilmaada reer qoodhini xeradin dee madaxweyne igu sarreeya waxaan hayaa madaxweyne meel 9 sano madaxweyne ahay intaad i geyday weliba siiraanya ma kaaga hiiliyey weliba raggii halgamayaashii asanaba dhintaan kaaga hiiliyey mar labaad ma ku codiyey ma samarroon baa marka labaad dib ku saartay kursiga reer sheekh isxaaq baa kuu codeeyey weliba reerka weliba garxasli ilaahoo badnaadaane markaasaad maanta halkaa la soo fadhiisanaysaa xilka miyaana geyn war isla yaaba oo qajil
waxa dalkani wuxuu Soomaaliland maanta ayaan darada ugu weynayna haysa maanta waxa mucaaradka ah inta wuhaada haysa inta ummada kicinaysa waa raggii xilka soo qabtay shacabiga Soomaaliland waxaan sheegayaa ragga maanteeda kicinay barsoog nin kastaaba shan guri buu qaran ka dhistay markuu shan guri ka dhisto caruurtiisiina qurbaha u diray ayuu maalin ruuxu rabaa xilka inuu sii joogo isagu oo dhukadeedii kaga taagnaado maalinta la bedelana waa mucaarad maydan waa tiriya ragga bal xirsi muxuu ahaa xirsi maanta guri kambaalo ganacsiga ugu weyn buu ku leeyay dubay buu ku leeyay bal war baan idin hayaa ina muumisan toddoba guru ka dhista bal war baan idsiin eber haddii dhegaysta waa ragga ugu cadday cabdilaahi cukuse afar guri buu ka dhista saddex buu ka dhista jaamac shabeel lix guri buu ka dhista weliba wasiirnimo siista markii riyaal magacaabi waayey ayuu wasiirnimo siista xaqiiqiyan baan idin kula hadlaya waa ragga maanta ragga ugu khatarsan xamarti bara saabu soo maro macal wixii dalka intu cunay ayuu saddex guri dhista xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa dee maanta ragga idin kicinaya yaa u haysataan macid kale wax kale u haysataan ma rag dantiina ka hadlaya shacbi u haysataan waa raggii ku mamay qarankan ee hantida ka soo shaqaystay ayuu maxamed xaashim maanta waa mucaarid guryihiisa yuu keeban yihiin oo inantiisa intuu gaadhiga ugu qaalisanaa yuu ka weybiyey ayaa sirdoonka ingiriiska o dhami daba galeen gaadhiga halkay ka keentay aan afrikaan kuba kaxaysan maxaan beenta iskugu sheegaynaa arrinta iskugu sheegi weyn xaqiiqiyan baan idin kula hadlayaa maanta ragga qaylinaya ka kacadile geeljira muxuu ahaa ina geeljira muxuu ahaa run baynu ku wada hadlaynaa guddoomiye ku-xigeenka wadani muxuu ahaa saleebaana kala dhahda de runtaanu ku wada hadalno cabdilaahi dheera muxuu ahaa ina xashi ku-xigeen u ahay xaqiiqiyan baan idiin sheegaya inta xil baarlamaanka ku jirta inta qaylinaysa waa intii wasiirada soo martay kusoo baxay Cali Xaamud imise jeer buu soo noqday xil wasiir soo hayay markaa waxa weeye raggii dalkan ku soo mabeen idinka shaqaystay dhallinyaroy idinkoo sidaa u taagan dhiiggiina rabaa inay ku duulaan waa nin kastaaba shan guri buu ka dhistay ma ogolo nin dhallinyaro oo wasiir laga dhigo ma ogolo nin dhallinyaro agaasimo laga dhigo mid waliba wuxuu doonayaa inuu isaga wasiirkiisii ahaadu reerkoodii dunka kaga taagnaado xaqiiq baan idiin sheegaa ilaahaygoogii ina muumisa inaanu danaynahayn wasiiradii arabe xilka laga qaaday inaanay arab u danaynahayn oo kuwii habaroysaanay arab u danaynahayn oo kuwii habar jeclaanay habar jecle u danaynahayn ninkaas oo kuwii ciidagalaanay ciidagale u danaynahayn oo kuwii cisamusaanay cisamusa u danaynahayn mid walba wuxuu rabaa inuu isaga xilka kusoo noqdo abrahateega inuu isagu xilkii kusoo noqdo uu wixii uu bartay iyo hiidii toban guro kalena dhiiggeena ka dhistu rabaa maalinta xilka laga qaadana u kaada idinla kakaca durbaanka tumaya dhallinyaro waxaan idiin sheegayaa idinku mashaca siyaasadda soo gala intaa sacabka u tumaysaan ee maqlaysaan nin toban sano wasiir soo ahaa oo shashan guri soo dhistay idinku badka kaalaya dhallinyaro taasaanu sax ku nahay taasaa saxa in maadareyaa waxaan lehaa mar ree awdal ha noqdo ama ree sila ha noqdo waa raggii toban tobanka sano soo ahaa wasiiradii shashan iyo tobanka sano maanta markii xilka laga qaada adar yaa ku kicinin been kuu sheegi ka arabo yaa ku kicinin ka garxajiso yaa ku kicinin ka habar jecle yaa ku kicinin run baan idinkula hadlaya waa xir soo miidhan adeerkii buu ka qoray bal intii wasiir hal dowladda siraay siray inqilaabi mar wada riday ayaa maanta mucaaradka inoo fadhida oo mid waliba ina leeyahay kakacay shalay maxaad odhan wey bal kilibadeeda soo wada dhegaysta inagaa dhoohan haddaynu shacbigana inagaa dhoohan nin kastoo xil soo maray wuxuu shalay kugula hadlayey adigoo mucaarid oo shacbi ah wuxuu kugula hadlayey baraha bulshada yaallaan baadh ha sacab ha u tumin baadh dabeed waxaan ku tahay inuu gumeed inuu gumeed dhalay maantaad xil weydo